soomaaliyeed ayaa waxa ay kaalin muhiima ku leeyihiin ka qayb qaadashada ammaanka iyo horumarka dalka, balse waxa ay ka cawdeen ciidamada dowladda soomaaliyeed, kuwaasoo ay ku sheegeen inay mararka qaar kala kulmaan cabasho ka dhan ah handadaad iyo sidoo kaleeto cabsi joogta ah. Igu axmed raagi aadan, waan ku faraxsanahay horta inaad afkaartaydii weydiisaan marka hore oo ku saabsan ammaanka, waana fiican tahay, aadan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynayay, waan mahadsan. Horta marka hore ammaanka waa la wada leeyahay, amniga waa la wada leeyahay, shacab ha noqoto ama dowlad ha noqoto, xaafad mucaarada oo ammaanka waa mid oo bulshada dad u adeegaya. Ha yeeshee waxaa isdhexgal abuuri kara si amniga dadweynaha iyo dowladda u wada shaqeeya, waxaa abuuri kara waa ciidanka. Haddii ciidankii aysan u habaysneyn in dadweynihii ay soo dhaweeyaan, waa dadkii isdhexgali karaan. Marka amniga marka hore waxaan leeyahay in ciidanka ay sameeyaan istaraatiijiyad wanaagsan oo shacabka lagu soo jiidanayo oo integration-ka uu ku hagaagay, si macnaha dadka ay u soo dhawaadaan. Waayo waxaad arkaysaa in shacabka Soomaaliyeed markay waddooyinka marayaan mashquulka ah, ciidamada ay waxbada adeegsadaan, shacabka kale ceyriyaan, cabsi badan abuuraan, qalqal abuuraan, oo mataqaana hoonka u yeeraan sharcigii in loo hogaansan la rabay in ayaga daba maraan, waxyaaba fara badan shacabkii ku abuuri kara foodo. Marka dadkii ma arkayaan marka haddiiba xukuumaddii ciidankii aysan sharci kaga horreynin, shacabkii marka la imaanaya marka inaan soo dhawaasha, taasaa marka waxaan leeyahay fursad uga horreyso ciidankii inay sameeyaan ammaanka. Haa, kaalina kulin kaalin fiican ay ku leeyihin, laakiin waa markii la abuuro, waa markii aada badbaadeysha samayso oo dadka aada abuurato adiga. Magacayga waa Faaruuq Seyid Axmed. Wallaahi ammaanka haddii la rabo in la sugo ammaanka, sugitaankiisu waa fudud yahay. Shacabkii waa bisil yihiin, dowladnimada waa u bisil yihiin, laakiin ciidan lala shaqayn karaa ma jirinba. Ciidankii kala wareeg xabad dam, marka shacabku way shaqaynahayaan haddii la shaqeeyo, meel kasta la ordo, wax kasta la qabto. Safiic Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.